كلن لوغا هادليه امني غود ايه دالكا ايا لوغا قبتايا حبسي قدح حمر وحا كاقب قلايا تليها عيدن كحوغا دالكا سوماليهد إبراهيم شيخ محدين تليها عيدن كبوليس كسوماليهد سلوب أحمد فرين تليها عيدن كأسلوب السوماليهد جنرال مهد عبد الرحمن آذن كلنكا ايا لوغو لفقوري انتو سعودي دردر قلينتا ايو خول قلدا كسعودا قودهان قبلادا دالك سوماليا ايو قوليه لغا قاري كوحدا قواريتا الشباب كلان كان ايا قبن قابدي سوحا لها تليها عيدن كأسلوبتا سوماليا جنرال مهد عبد الرحمن آذن انت اي مناسبات دي سعودي كوحدا فنانين تي اي انكوت ايا وحاي كوسو بندقين كاسل حريرا دردر قلينتا خول قلدا كسعودا قودهان قبلادا دالك سوماليا ايو دوركا عيدن كأسلوبتا اي كلين خول قلدا سي ugu horeen waxa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu sheegay in markasta ay joogteen doonaan kulamada ceenkan ah oo lagu lafa guri doono howlgalada ka socda dalka afnagaan caa waxay ku saabsanay waa casha sharaf ee madaxdu inay is aragto ciidamadan hadba heerka ay marayaan say ula socdaan oo la isu ogaado laysaga warayo ayay ku saabsanayd marka ashadaan ciidanka afluubta sameeyey tantu ka fiicanna mar kalean samayn doonna haddii aan la yidhaahdo taasaa ogaanaysaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulb Axmed Fariin ayaa waxa uu sheegay in markaasi howlgaladu ay si xoogan u socdaan taas oo ah in markaasi kooxaha fanaaniinta onkod ay soo bandhigeen heeso la xiriira howlgalada iyo weliba sida markaasi ciidamada ay mar walba guulaha ay ugu soo hoyinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qawaarijta Al-Shabaab runtii caawa aniga sharaf weyn bay tahay farxadna way tahay in aan ka soo qayb galo ashadan oon uga mahad celinayo runtii taliyaha ciidanka in uu nagu maamusay casho sharaf wanaagsan oo ugu talagalay taliyaasha ciidamada waxaan runtii u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kooxda hunkar oo runtii heeso iyo gubaabo iyo dagaal rasmi ah ka gashay halkan waxa ay ka hadlayeenna uu yahay wax حقيقة وهنتي مانتي هاوشان كنت جرى الله فقط هو وحال ابن هاي ونكور قمنا عين كان شقاء هاي هايان إلي تاوي الله فقط مارتي عيدا ما غالب تسيدا شقاء هذا العلوس وهنتي أن نبو تار هاي نوعا سلينا تانا بكحوك بدن أي هايان عيدا كان سببتوها وعيدا درغات بدن oo nimanka aad ogtihiin waxaan isku hayno oo isku caydsanayno maaragtay wadooyinka iyo duurka ciidamada kale isku caydsanayaan ayay iyo maamulka bay meeshan ku hayaan oo ay arkayaan subax walba ay ka soo harbaxayaan marka rag aad u dulqaad badan wey waxaan rajaynayaa in ciidankan maaragtay uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu ku leeyahay qarannimada ixtiraamka iyo maaragtay meeshu jiro inuu hore uga socdo tali aad iyo aad baa u mahadsan tahay insha allahu intaan joogno taliska waanu garabkaaga nahay si aad noo aragto dee anagu xaalhaynu caadi maaha adiga dadkaagu xerag ugu jiraane noyer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Abxudeen ayaa waxa uu sheegay in kulamada ceenkan ah loo baahan yahay in la dardargeliyo isla markaana doorka ay ka qaadan doonaan sidii markaasi kulamadan loo joogteen lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa casho sharafta quruxda badan ee maanta uu noo dhigay taliyaha ciidanka asluubta runta amigaan naraga rabay inaan samayno oo anagu aan bilowno waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta cudurdaar maratan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaan leenahay cudurdaarka abeen walbaa noo sameeyo oo imaanayna oo arki doona inaan marka waxaan uga mahadcelinaynaa mar kale taliyaha ciidanka asluubta kooxda mataqaanaa onkod iyo baalbayda onkodna si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaa wayna ku mahadsan yihiin caawa xasuustaas ay nageliyeen hadday waqtiyo badan oo kalaan qaadan doona hadii aan la yidhaah axmed cumar oo baahinta qaranka magaalada muqdisho